بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اما بعد inshaa allahu tacaalaa halkan waxaan kasoo gudbinaynaa muxaadaradeenii lixaad ee kuja ku saabsaneed jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muxaadaradii ugu dambeyday waxaan kaga soo hadalnay qeyb ka mid ah calaamaadka lagu garto ruuxu inuu nabiga jecelyahay calayhi salaatu wasalaam muxaadaradaana waxaan ku dhammaystiri doonaa calaamaadka nabiga qeybo kaloo kasii mid ah لما دم علامات كجعلك النبي عليه الصلاة والسلام أن الروح جعلها لو لكن إلى قيبة بدن أنك إن شاء الله تعالى وودينا محاضرة أن سكدينا إن أنت أن علامات كلو الروح أن إنه جعلها عليه الصلاة والسلام أن تعظيمه له صلى الله عليه وسلم وتوقيره عند ذكره وإظهار الخشوع والانكسار مع سماع اسمه إن روحاني مركي النبي الله عليه الصلاة والسلام إنه وينيه أو قدريه أو احترامه أو خشوع دريمه أو مارك يعني انكسار دريمه محايا لوح كسو شاكيني سلف كي مركي عن كهد لأن السيدة يوجع النبي عليه الصلاة والسلام qaybo badan oo ka mid a siday u faraxsan yihiinoo kuula kaftamayaan markii nebiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam in midabkoodu uu doorsoomayay qeybo kale inaysa hadalka karayn qaybo kale inay noqonayeen qof aan ku garanaynba oo xaaladooda inta nacyl jacaylka nabigu kusoo dhaco calayhi salaatu wasalaam iyo ixtiraamkiisii si, iyo weynankiisii in maaragtay isbadelayeen waxaana dabiiciyan loo ogyahay qofku wax uu aada u jecel yahay haddii la sheego waa laga dareemaa qalbigiisa ayuu ka dareemaa waa uu ku macaansadaa korkiisa ayuu ka dareemayaa oo uu isbadelaya sidaa darteed ruuxu hadii uu jeceyl runa nabiga uleehay calayhi salaatu wasalaam waa inuu weyneyntiisa iyo qadarintiisa iyo khushuuc uu muujiyaa waxaa kamid a calaamaadka lagu garta ruuxaani inuu nabiga jecel yahay caleyhi salaatu wasalaam maxabatuhu liman axaba annabiya sala llahu calayhi wasalama inuu jecel yahay cidii nabiga jecel oo maaragtay ama nabigu uu jecel yahay cid kasta oo nabigu uu jeclaa ama cid kasta oo nabiga jeclaad waa inuu ruuxaani uu jeclaadaa sida mathalanba aalubeytkiisii sida asxaabtiisii ansaar iyo muhaajiriin waa inuu jeclaadaa waxaa ka mid a calaamaadka lagu garta ruuxu inuu nabiga jecel yahay inuu la colaytamo oo uu nibcaado cid kastaoo nabiga neceb cid kastaoo nabiga la colaytanta cidii nabiga wixii jeclaa ama uu nabigu jeclaa la colaytanta inuu la coloobo oo uu nibcaado waxay ka mid tahay maxabada lagu garta nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxaani inuu jecel yahay marka waa waa inuu ruuxu uu markii u hadduu ay runka tahay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu jeclaada cidii nabigu uu jeclaa ama nebiga ayagu jeclaayeen tusaale ahaan waana gooniya uga sheekay doonaaha aalubeytka nabiga waa inaad jeclaataa haddii aada nabiga caleyhi salaatu wasalaam jeceshahay maxaa yeele aalubeytka nabigu waaba owlaadii nebiga nabigeenay kasoo farcameen gabadhiisii ayaa dhashay iyo inaadeerkiis nabiga ayaa iska dhalay sala allahu calayhi wasalama marka waa inaad jeclaataa waxaan maanta ognahay dad aada iyo aada u fara badan haddii aalubeytka nebiga lasoo qaado inay leeyihiin qofkaasi waa shiici sidoo kale waxaan ognahay shiicada nimanka leere oo beenlowyaal ah oo aan xaq haysan inay maaragtay iska dhigaan dad aalubeytka nebiga u tacasubaya oo ayagu jecel waxaa xaqiiqo ah oo diinta islaamku markii la-eega cad labadaas qoloo midna waa qofkii ahlu xaq ahaa ay yidhaahdaan waa shiici shiicaduna ay dhanka kale iska dhigaan in aalubeydka ay jecel yihiin labaduba ayagaa isla shaqeeya waana labada islaamka holcinaya waana labada islaamka gubaya qofka ahlu sunnada saxda ah ee sahlu sunna wal-jamaaca loo yaqaanaa waa qofkii nabiga aalubeydkiisii dhammaantood jecel asxaabtii rasuulkana dhammaantood jecel haddaan labadaas dhinac kelime ka idraahdo aalu beytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam nimanka sheeganaya inay jecel yihiin sida shiicada markii loo qaybsha aalubeytka nabiga afar meelood hal meel wax ka yar ayaa iyaga raacsan halkaas meel ayayna raacsan yihiin saddexda qaybood oo kale waa ahlu sunna waljamaaca marka inta ahlu sunna wal-jamaaca oo aalubeydka nebiga ah ma ay jeclan mana ogola marka waa gruub waxa ay ogolaadeen ayaga raacsan oo hadafkoodii aqbalay ee ay ku qaraabtaane ma ahan aalubeytka nebiga inay jecelyihiin taas waa ina ogaataan haday run sheegayaan waa inay aalubeydka nebiga dhammaantiis kan ahlu sunnada iyo kan ayaga raacaba ay jeclaad hadday run sheegayaan marka taasi waxay kuu cadaynaysaa inay shiico aalubeydka nebiga ay necab yihiinay kuu cadaynaysaa laakiin si gooniyahan uga hadli doonnaa muxaadara dheer oo keligeeda ayaan uga hadli doonaa ama musalsal ahoo joogto ah oo isdaba joogta hadda muxaadaradan waa ay ku dhex jirtaa marka taas shiicada ayaan ka ogaanaynaa inaysa xaq wadin dhanka kale qolooyinka markii xaqa laga hadli tago ama aalubeytka nebiga lasoo hadal qaado yiraahda anagu aalubeydka nabiga bahalkii aalubeyt wax le ma jiraan shariif waa qofka isagu issharfa ama waa shiici qofka aalubeytka waxleer sheegsheegay ayaguna waa ahlu baatil cad xaadiis saxiixa ayaa kusoo aroortay aalubeytka nebiga qur-aanka ilaahay nagala dardaarmay oo nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam uu ilaahay wuxuu ku leeyay waxaad ku tiraahdaa laa s-alukum calayhi ajran ila lmawadata filqurbaa idinma weydiinayo waxaan aan idinsoo gaarsiiyo oo dhan iyo wax ajar iyo ujuro iyo qarashin kama rabo kaliya qaraabadaas inaad jeclaatin marka si gooniyahan uga hadli doonaa calaya kulli xaal haddaad aragtid qof aalubeytka ankiraya waa qof khawaarij iyo kasoo jeeda meel kale asaguna insha allahu tacala si goonyaa laakiin uga hadlnaa intaas waa ina ogaana marka qofku siduu ku kaamiloobaya waa inuu aalubeytkii nebiga oo dhan jeclaadaa asxaabtii rasuulkaoo dhan jeclaada shiico aalubeytka nebiga ma wada jeclo qaybay jecelsha asxaabtii rasuulkana qeyb badan ayaba ay wax ka sheegaano sayid abubakar iyo sayd cumar iiyo sayd caaisha iyo marka insha allah muxaadaroi gooniyah uga hadli doonaa kuwaan kalena asxaabtii inay ogol yihiin ee iska dhigaan aalubeytkii nebig o dhana ka dul dhaceen oo ay diideen marka labadaba looma baahna aalubeydka nebiga xubuhum jannat lmuxibi idaa lam tasxaban lisaxbihi lbaqda uu yiri shekh yuusuf anabhani aalu beytka jacaylkiisu waa qofka ce jannay u tahay jannadiiuu ku gaarayaa waa haduusa asxaabta necbaan sidii ooca ale marka tusaalayaal kooban haddaan soo qaadano saxiixulbukhaari waxaa ku sugan sayidina usaama binu zayd usaama binu zayd yuu ahaa waxaa dhalay zayd binu xaritha oo nabigu uu xoreeyay ee mowlihii rasuulka ahaa nabigu waa uu jeclaa usama binu zayd waxaa layhahdaa xibu rasuulillaahi waa ninkii nabigu uu jeclaa zayd binu usaamana usaamo binu zayd oo wiilkii zaydna nabigaa jeclaa markaasa waxaa layhaha xibu rasuulilahi wabnu xibi rasuulillaahi nabigu kii uu jeclaa nabigu kii uu jeclaana caruurkiisii ahaa inankiisii wiilkiisii ahaa marka usama binu zayd iyo sayid xasan ayaa nabigu qabta maalin an binu cali binu abi alib oo nabigu awow u yahay oo faatima zahroo nabigu dhal ay dhashay radiallahu canha ayaa nabigu labadoodaas soo qabtay markuu nabigu soo qabtayna wuxuu yihi allaahuma inii uxibuhumaa fa axibahuma aiixu buhaari sida kusugan nabigu labadoodaas markuu soo qabsaday wuxuu yidhi ilaahw waa aan jeclahay labadoodaane ilaahw jeclyi bar sidoo kale sunanu tirmid waxaa kusugan inuu nabigu calayhi salaau wasalam uu maalin maalmaha ka mid a sayd xasan iyo sayd xuseen soo qabtay markaas ayuu nabigu wuxuu leeyahay haadaani bnaaya wa bna bnataya labadaani waa labadeydii wiil waana gabadhayda labadeedii wiil waa sayd xasan iyo sayd xuseen allaahuma inii uxibuhumaa fa axiba humaa wa axiba man yuxibuhumaa ilaahow waan jeclahay labadoodaan ee ilaahw adugu labadoodan jeclow labadoodan qofkii jeclaadana jecloow ducada <muchas> nabigu bal uu kuu duceeyo day <muchas> in lagu ag maryaa la doonayaa ilaahw labadoodaanna jecloow cidii labadoodan jeclaatona jeclow waa ducadii nebigaad helaysaa haddaa xasan <muchas> iyo xuseen jeclaatid maxaad helaysaa ducadii nebiga ducada nebiguna waa maqbuul war kama jiro ciddii nebigu uu duceeyo waa siduu nabigu gu duceeyey waxaad ogaataan haddii wax nabigu uu ka duceeyay oo axaadiis saxiixa kusoo aroortay wax kasoo horjeeda qof leh haddaad aragtid macnaheedu waxa weye ducadii nabiga lama aqbalin tusaale ahaan nabigu wuxuu yihi allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad ilaahw qabrigayga khaka dhigin sanam la caabudo macnaha qabrigeyga ilaahu aan la caabudin sidii ummadihii hore ay qubuurta ambiyadooda u caabudeen ilaahw qabrigeyga aan la caabudin aa nabigu xadiis saxiixa ku duceystay haye marka haddii aan nihaag ka waran qabriga nabiga waa la caabudaa haddaan nihaag ka warran sida dad badan maanta yihaahdaan iyo qabriga ha caabudin macnaheedu waxa wey ducadii nabiga lama aqbalin ya ducadii nabiga lama aqbalin marka maadaama ducadii nabiga aan la aqbalin qabrigiisa iska jirha caabudina wey waxaad wadaa innaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun hadaan ducadii nabi muxamed la aqbalin yaa ilaahay aqbalaya nabiga ducadiisi waa la aqbalay ummadiisuna qabrigiisa ma caabudo wax caabudaahyna ma jiraan waa lasoo ziyaartaa nabigeenaana noo jiday aleyhi salaat wasalaam in lasoo iyaartoquburmarabgu wuuulaay ilaaw labadoodn jeclo qofka ayaga jeclaadana jeclo aniguna waa jecla sidoo kale wuxuu imaam tirmid warinayaa in nabigu aleyhi salaat wasalaam xadiis kale uu yiri allahuma inii uxibhumaa fa axibahumaa markuu arkay nabigu xasan useenyii ilaa waa jacla abaojexag bey xanuseeno ay kasoo aaeen alubeyto dhan xaadii saiixoo kale kusoo aroortay u nabigu yi waankaga tagay waa mar kale ayaan ka hadli doona inshaa allahu tacala muxadara madax banaan لكن أصحاب الرسول كوكلا وح إلا وح صان رجع إلى النبي وح كم ده إن أقف كن النبي جعل أما النبي قو جعل إن تدوي أصحاب الرسول كوكلا أنصاري المهاجرين إلى القرآن كيس وقص وشك إلى القرآن كيس وح وجه الله أنصار المهاجرين يدتك إيه أنصاري بيو أصحاب تهان وأنا أقول هل من ماشى سنة إنكوب برا رجية أيام مهمة ضدك مؤمنين تأهوا إسكتشرة هل متكدك تونا هذا إن الجروب أتى عصب تدقوا إسكود يسيد حقها أقمر محايا لإلهي مؤمنين تقرآن كصدق صدح وحو شاك إلهي مهاجرين للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم إلى آخر الآية إلهي وحو شاك أنصار أو, أو أمر والذين تبوؤوا الدار والإيمان إلى آخر الآية قايبت تصدحاته إلهي شيخ أنصاري مهاجرين وابا رسولك ilaahay wuxuu sheegay kuwii kuwaas ka dambeeyey ee u ducaynaya wixii ka horeeyo muuminiinaha waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabana qfir lana walhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan kuwii yimid ansaar iyo muhaajiriinka bacdi oo leh rabana kfir lanaa ilaahw noo dhaaf walaalihii naga horeeyana u dhaaf walaalihii iimaanka nooga horreeyana ilaah u dhaaf walaa tajcal fii quluubinaa hilla ilaahow fii quluubinaa hillan liladiina aamanuu ilaahow kuwii ilaahay rumeeyey oo adiga iyo rasuulkaaga ku rumeeyey quluubteenna xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadaawad hawgelin kuwaasa ilaahay amaana oo ummadii ka horreyda u duceeya waxay ka horreya u duceeya laakiin hadda maxaan dhaxalnay hadda maxaa naloo keeno dad badanoo wadaado ka sheeganaya ay masaajida la taagan yihiin wadooyinka la taaganyii islaamki ku beereen wax alaali wxii ka horeeya in ler ahlubaadila ahayn ahlu naaray ahayn ahlu shirkiga gaala ahayn lana habaaraba la lacnado hadda in la lacnado ummadda aakhirkeedu uu awalkeeda lacnado ummada kuwa dambe hadday kuw ku hore lacnadaan calaamadaha qiyaamadu saacad lagu garto nabig ku tilmaamo calayhi salaatu wasalaam ya marka qof kastoo muumin ahow had ansaar maba noqonaysid oo haddama ihid waqtigai rasuulka asxaabtii nabiga soo dhaweysid muhaajiriinna ma noqonaysid oo ma ihid kuwii nebiga lasoo haajiro oo soo caawiyey oo diintoodii iyo naftoodi iyo hantidoodi iyo maalkoodii maaragtay nebiga ku garab istaagay ma i waa inaad noqoto qeybta saddexaad oo ah kuwii kuwaas ka dambeeyay ee muuminiintii ka horey oo dhan u duceynaya haddaad noqon weydid e aada noqotid midaan qb midna ahayn ee maalanba dadkii kuwii hor wax ka sheegay aad noqotid waxaa leeraa culumadu waxay yihahdaan qofkaas khaatumo xumo inuu ku dhinto alogaba haatumaxumo inuu ku dhinto alooga baqa ilaha khaatumadeena aha hagaajiyo ilaahayna nagama dhigo kuwa colka la noqda mmioohadaydadkwafahayaan dadka muslimiinta ayagaan fakarayni gaar ahaan soomaaliyadu ayaan taarikhda dib u arinayn dadkii inta yimid oo ku bilaabay shirkiga iyo gaalnaysiinta iyo gubitaanka iyo annagaa xaq wadna ayagu issheegay is-ammaanay isku kibray isku faanay maxay ka dhexleen inay qarxiyaan inay dilaan inay cadaabaan inay barakiciyaan inay hantidoodii xalaaleystaan inay gabdhahoodii xlaaleystaan marka walaalayaal taarikhdana dib haloo eego adiguna diintaada maalinka qiyaamo markii aad dhimatid markaad dhimatid maalinka qiyaamo adiga iyo ilaahay ayaa is-ohor istaagaya adi cid inuiluu ji m jirto il taeee hadaad kuwa fican taageeri atis hadaad dadka uxun taageertidna meesood jamaacaolagulasoo ah marka qaybta sadexaad hadaad noqo weydid adaa og meeshaaaads qaybta sadeaadna waa kuwii dadkii ka horreey o dhan u ducaynaya ee muminiinta ah ma ahan kuwa gaalaysiinaya ma ahan kuwa lacnadaya ma ahan kuwa qabuuraha kala baxaya ma ahan kuwaas waa kuwa u duceeyay ilaaha leh oole ilaahuw quluubteenna ha ha dhex dhigin cadaawad iyo xaasidnimo iyo xiqdi iyo uur gunud dadkii adiga ku rumeeyey walaa tajcal fi quluubina hilla liladiina aamanuu marka waxyaalaha marka ansaar ansaar oo kale إلا هذا محن كسو يشرني علامات كالنبي إنا جعل شهد تسينا كم ده إنا جعل تضد كان نبيك أما النبي قو جعل أنصاره جعل كود النبي قو حكوت المام عليه سلامة وسلام إنه إيمان ككم ده نعيب كود إنه منافق نبت كده كم ده وحديث صحيح البخاري آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار صحيح البخاري ولا النبي عليه الصلاة والسلام إيمان كأستانتي علامة يسوع أو إذا قفك إيمان إنو ليهي وأنصار أو أو شعلاده أستان إذا قفك المنافق إنو يهينا وأنصار النبعاده وحاكم إذا علامات كاللغو قرطه روحاني إنو جعليها النبي عليه الصلاة والسلام إنو لقى الله يتهم أو أو النبعاده أو أو نبسده عد كستاء الرسول كالنعب عد الرسول كالسنة ديس خلافته قفك الرسول كالسنة ديس خلافه قفك مؤمنين تهنبعاده إنو naco waa iimaanka inuu n ruuxaana nabiga jeclaya ka midtay aleyhi isalaatu wasalaa buqdu man abqad allaaha wa rasuulahu qofkii ilaahay rasuulkiisa u carooda inaad aduguna u carootid wa mucaadaatu man caadaahu wa mujaanabatu man khalafa sunnatahu wabtadaca fii diinh iyo inaad la colaytantid qof kastoo ilaahay rasuulkiisa la colaytama iyo qof kastoo surnadiisa khilaafa iyo qof kastoo waxaa diinta islaamka ka mid ahayn keena iyo inaad dhibsatid وحكى صو شريعة الإسلام كخلاف وحا كم تسنى الروحان إنو النبي جعله عليه الصلاة والسلام إنو قرآن كجعليه الذي جاء به صلى الله عليه وسلم قرآن كي ونبي قلنا لا يمد يا قرآن كي إلهي كسو الدجي نبي محمد قلبك كي سلو كسو الدجي. عرب كي سؤون سيدنا جبريل ونبي كسو الدجي. نزل به الروح الأمين la qalbi il quraankiisakariimau le sayid jibriil aruuxu lmiina qur-aankan lasoo degay qalbigaaguuna kula soo dagay nabi mamed aleh salaau sl marka qur-aan haddaad jecesha qur-aanka nabigana waa jecelsha caleyhi salaatu wasalaam waa inaad marka qur-aanki jeclaataa ku hanuuntaa ku daysataa wuxuu kugu hagana oo kugu hanuuniyana aa qaadataa ummadda markaa hanuuninaysina quraanka aa ku hanuniasaa wukaa reebana aad ka reebtoonta محايا للنبي عليه الصلاة والسلام مرك أخلاق ديسي سي دقن كيس سيد عائشة الله ويدي سيد عائشة النبي قال نوت أخلاق ديسي كان خلقه القرآن ضبي عديه أخلاق دي دقن كيس وح الله لو وح القرآن إنه كأداب لك تؤ أمره وكأداب لجنيه كانت تأدب بأدابه أداب القرآن كأداب كلكت وتخلق بأخلاقه أخلاق القرآن قرآن كوكو سفوك مركا أدبني ربي فأحسن تأديبي ربي أدبي أدبي أدبيي أدبنتي نواها هي القرآن كان أدبي صلى الله عليه وسلم فما مدحه القرآن وكان فيه رضاه ويحو القرآن أمانه نبي هو لنغني وما ذمه القرآن وكان فيه سخطه وحين قرآن كو أو أوديدو هيدارينا نبي هو كان خلقه القرآن يرضى لرضاه ويسخط لسخطه أيها حديث كله سيدة عائشة حي هذا دقن كيس أخلاق ذي سُقُران كي يهد قرآنك وكره لنقضى وكره لنظرنا ويهو قرآنك عروضنا وعرو قرآنك قرآن كه مركز عيلك إلا وحن القرآن كأنه جعل كمده إنه النبي جعله علامات قتسيه ما حا كمده واسسده قرآنك جعلناه شعيلك قرآنك أوجعل الله وأنه أقره وأنه كعمل فله وأنا فهمه وح القرآن كسنة يي أو آت سنة, سنة كدقتيد حدود دي أو كتشي يي أو آت كو وحوله سيدنا سهل بن عبد الله أتوسطري ومركو كهد ليا علامة حب الله روحاني إنه إلهي جعليها وحطو سنة وحوي حب القرآن قرآن كو عليه وعلامة حب القرآن حب النبي صلى الله عليه وسلم إن القرآن كجعله هنا وحى أستان أوه نبيه أو, أه أو هي النبي إن عشرة نمحى أستان أه. وعلامة حب النبي صلى الله عليه وسلم حب السنة إن النبي جعل هنا وحى أن السنة يسنة يسوجعله وعلامة حب السنة حب الآخرة سنة النبي إنه جعله وحا أن السنة ينا آخرة أو أوجعلاته وعلامة حب الآخرة حب بغض الدنيا إنه آخر جعل هنا وحنا نتوسنا يا الدنيا وعروضه وعلامة بغض الدنيا ألا يدخر منها إلا زاد الدنيا إنو إنو يسا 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 أو أو إنه وعروضين وحنا نتوسنا يا إنه سكايتن وحنا كفاية يسات في سائر معنا أوس كل أو أوس مرة كذبة والولين أيها كمدح مرك القرآن كود جعلته واحد توسنا يا النبي إن جعش عليه سلطة وسلام وحكم إذا علامات كرسولك إن جعشها عليه سلطة وسلام توسنا shafaqatuhu calaa ummatihi wa nusxuhu lahum wa sacyuhu fi masaalixihim wa rafcu lmadaari canhum in aada ummadiisi u naxariisatid inaad u dhimrisid inaad la talisid inaad sida wanaagga kula talisid inaad u dhimrisi unaxariisatid waa calaamaadka ugu waaweyn inaad nabiga jecesha aley salaatu asalaam maxaa yal nabigu alayhi salaatu wasalaam umadiisa naxariis u ahaa naarta inuu ka badbaadiyo ayuu u taagnaa leylan waa nahaaran ilaa markii yahuudkii uu dhinto uu arka nabiga alei isalaatuwasalaam uu ooyooo yiri waa naf iga fakatay anigoon hanoonin marka laakiin haddii ka waran maanta ay soo baxeen culamo ummaddii gaalnimo ku xukumaya ummaddii dhiiggooda banaynaya ummaddii maaragtay qarxinaya ummaddii ka dhigay mid ay barakiciyeen iyo miday xalaaleysteen hantidiis iyo dhiiggiisa taas ma ahan wadad i nabi muamed alayhi salaatu wasalaam khayru khalqillahi oo arxamu khalqillahi kalqi ilahay kii ugu naariista badnaaa waa iyo wa nusxu lahum iyo qofku wanaagga inuu kula taliyo qof walaalka ah hadduu tala ku weydiisto hadii aadan sida kheyrka inay u tahay aada aragti si aan ahayn haddaa kula talisid waad hayaanta ruuxaas maxaa yeele nabigeena aleyhi salaatu wasalam asxaabigii jaliilkaha jariir bnu cabdilaahi albajaliyi oo asxaabtii kuwii soo islaamay ugu dambeeyay kamid ahaa xadiiskii bukhaariga ahaa nabigu markuu la mubaayacooday oo salaadii iyo inuu og uu kula mubaayacooday wuxuu u dambeeyay maxaa ka mid ahaa iyo wa nusxi likuli muslim qof kastao muslima inaad u kayraeega saydina jariir bnu cabdilaahi ayaa maalin wuxuu arkaa ler nin oo bahalkii xulalkii iyo wayaalihii biladaha ahaaelasu qurina markaasuu wuxuu ku iibinay afar boqol markaasuu wuxuu afar boqol markuu ku iibinay wuxuu u ogolaaday inuu saddex boqol ka siiyay jariir bin cabdilaahi saddex boqol inuu ka siiya markuu ogolaaday ayuu wuxuu saydina jariir bin cabdillahi loo ogolaaday in saddex boqol laga siiyo markaasuu wuxuu yiri shan boqol ma iga siinaysaauu yii markasuu yidhi hadii aad rabtid sidarabtid lix boqol maiga siinaysa sidii arabtid toddoba boqol maga siinaysaa sidii arabtid sideed boqol sidii arabtid sideed boqol markuu marayu ka siiy ninkii alaabtan watay ayjarralacagti siisideed boqol uga iibsada waana alaabtii loo ogolaaday in uu saddex boqol ku gatay sayjrmaraalayii jarrw maxaa sideed boqol ugu gadata adigoo ninkan saddex boqol inaa uga iibsata uu ku ogolyahay markaasuu <muchas> yihi rasuulkaygia wuxuu i dardaarmay calayhi salaatu wasalaam oo igula mubaayacooday qof kastao muslimo inaan sida wanaagsan kula taliyo marka shaygan uu ninkan intaan iibinayay sideed boqol joogahu yiri inaan kula taliyo mara waa aaaa alouanaaa uaayba islabiladahaas iibiay mid kuwa shan boqol jooga kuwo kun jooga kuwa jooga kun iyo shan boqol oo lacagtii daraahimtii markaas lagu kala iibsanay nin ayaa marka dukaankiisa jariir inta yimid ayuu wiilkiisa wuxuuga iibsaday mid ayuu ka iibsaday kuwii shanta boqol joogayu wuxuu ku raalli noqda ninkaan kun inuu ku qaato waaqaata asago siitsit jariir bin cabdillaahi albajli saxaabiga jaliilka la kulma markaasuu yiye maaasit markaa alaabtaana soo gato kunaan ku soo gato wuu arkay wuxuu yihi alaabtan kun ma ahan waa shan boqol ee celi oo midda kunkaa soo qaada mayuu yiri waaye celi an shan boqol ku soo qaado shantaadii kalena soo cesho may wuxuu yidhi saddex maado mid soo gal dukaanka anaa iska leh alaabtan ku celi oo midii kunka head kun ku soo qaado ama midii shanta boqol ehaad shan boqol ku qaadoo shantii kale soo cesho ama lacagtaada naga soo wad cesho yir siduu yeelay shantii boqol usoo celshaysantii kalena waa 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 baashi ku ibsad مرك اللي ويدين وحي الرسول كي يا يقول لا ضر أنا أم خير مير أمضى مرك ولا ليال أمضى النبي محمد هدا أن حريص وخير نبي جواتش بالمؤمنين الرؤوف الرحيم بالمؤمنين رؤوف الرحيم كي وطريد أن النبي عليه سلامة وسلام مرك علامات كي النبي عليه سلامة وسلام هذا أيو بدينهن إلهي هنقدر oo nabigooda jeclaada oo shibran bishibrin u raaca ilaa ahay hanaga buuxiyo qalbigeenna jacaylkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwii micigooda naqdana allah naga dhigo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wa barakaatuh